shacabka magaalada Baxdo oo kaashanaya ciidanka daraawiishta galmudug ayaa shalay aroornimadii Jabweyn gaarsiiyay kooxda argagixisada ayaa Al-Shabaab oo weerar gaadmaha ku soo qaaday magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Halkaasi ay aroornimadii shalay toole uga dileen 40 askari ku dhawaad kooxdii weerarka halkaasi ku soo qaaday. Qasaaraha dhimashada kooxda Al-Shabaab ayaa intaasi ka batay kadib markii ciidamada nabad sugidda Niisa danab iyo booliiska ay si gurmad ah ku gaareen magaalada Baxdo, iyadoo sidaasina qasaaraha dhimashada kooxdu uu kor u dhaafay 7 askari, sida uu warbaahinta u sheegay taliye ku xigeenka madaxtooyada galmudug 3 xidig leh xidig afkalahaya oo xilligaasi ku sugnaa goob la isugu keenay meedadkii kooxdaasi. Meeshaan aad u jeedaan waa magaalada Baxdo, degmada Baxdo, bartamaheeda waxaa dhabarkayga yaalla qawaarishtii Al-Shabaab. Meed ka badan 67 oo hordhac ah, qaybo kale oo ka badanna waxaa laga sheegayaa dhulka ka baxsan magaalada. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa meeshaas waxaas aad u jeedaan ku dhigay waa ciidamada mujaahideynta ee Baxdo, ciidamada danab, daraawiishta, ciidanka galmudug iyo wax la mid ah iyo biliiska dhammaan iyo mujaahideynta oo ka kala timid meelo badan. Dadku sidaa isku xiran yihiin, uga qayb qaatay oo badan culumo. Ilaahay baa ku mahadsan, waa la soo afjaray dadkii qawaarishta ahaa ee dadka shacabka waddanka deganaa jiray, dhibaateyn jiray, ee bannaystay maalkooda iyo dhiiggooda iyo hantidoodaba. Waxaan ku soo afjarahayaa adalkay ku soo gabagabeynayaa. Ilaahay baa mahad iska leh noo suurageliyey inaan wixii meeshaas soo aadeen ku soo afjaro. Guddoomiyaha magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud Maxamed Cabdulaahi Muuse ayaa waxa uu dhankiisa sheegay inay hayaan meedadka dad ajaanib ah, oo uu sheegay in ay dagaalka ku dhinteen isagoo ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo kan galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor in ay cudud iyo calafba la soo gaaraan dadka shacabka ah ee reer Baxdo oo u diyaarsan inay dalka iyo dadka ka difaacaan kooxdan banaysatay dhiigga qof kasta oo muslim ah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين waxaan ku suganahay waa degmada Baxdo gudheeda oo ay saakay weerar ku soo qaadeen kooxda qawaarishta nabadiidka gumaadka umada Soomaaliyeed ee u taagan inay dhiiga muslimka saacad walba banaystaan oo daadiyaan. Saaka aroortii salaad subaxii ayay weerar ku soo qaadeen degmada Baxdo. Ilaahay fadligiisa alxamdulillaah, ilaahay garabkoodu ka baxay, guusha iyo qalabadan wuxuu siiyey reer Baxdo ciidan iyo shacabba oo ku sugan. Hadda sidaad u jeedaan waxaa yaalla meesha aanu joogno meyd ka badan 67 ka badan. Baadiyaheedan hadda weli waa laga soo sheegayaa, oo hadda xilligan baabuur baa ku maqan oo ku doontay. Meeshaas meydka lasoo dhoobay waxaa ka mid ah ajaanib, 3 nin oo ajanabi ah ku jirta. Wax ka yaalla Soomaaliya ma jiraan, wax ka yaalla Galgaduud ma jiraan, wax ka yaalla degmada Baxdana ma jiraan. Waxay intaa usoo tiriiseen oo ay waddamadoodii uga yimaadeen inay dhiigga muslimka banaystaan oo daadiyaan. Laakiin Ilaahay fadligiisa alxamdulillaah, Ilaahay baa maaragtay jasadiisa ka waraabiyey. Waxa Ilaahay qadaray saaka inuu ku baqtiyo degmada Baxdo gudaheeda. Sidoo kale waxaa la hayaa maxabuus nool oo hadda muuqaalka aad ku arki doonto meesha fadhiya, muuqaalkiisa aad ku arki doontaan. Waxaanu weydiinay ninkaas, maxaad ku dagaalamaysay? Dadka waxaa in badan lagu nasharcaadiyaa shabaabku waa islaam, waa dad diinta islaamka ku dhaqma, diinta islaamkan wax ku hogaaminaa yiraahdeen. Hadda haddaan been ka sheegina, isaga jawaabkiisu ku hadlayaa noloshaydiiba ma tukanu yiri. Waxaan rabaa insha allahu tacaala inaan fariin u diro guud taliska Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor, ciidamada amniga nooc kasta oo yihiin iyo darajo kasta oo yihiin. Guud ahaan waxaan rabaa inaan madaxda iraahdo dadka meeshan ku soo duulay khawaarijta ee aan waxaan ka hayn ayna jirinin, oo dowlada caalamiga ay taakulaynayaan inaad garab naga siisaan la dagaalankooda, innagoona annagu ah guddoomiye shacabkaano ah waxaan diyaar u nahay shacabka iyo annaguba inaan insha allahu tacaala la dagaalanno ilaa ay Soomaaliya ka xoroobayso. Waxaan rabaa madaxweynaha inuu cadowgaas aan dagaalka aan kula jirno oo dadku u abaabulan yahay uu garab nagu siiyo, taysiilaad nagu siiyo, ciidamo nagu siiyo, aanan ka shaqeyn annaguna waxaan diyaar unahay insha allahu tacaala ilaa Soomaaliya ka xoroobayso oo ka dhammaanayaan inaan sii wadna xabadoona ka harin. Ma ahan Galgaduud, ma ahan mudug, Soomaaliya oo idil ilaa ay ka dhammaadaan inaan daba joognaan diyaar unahay.
intaas waxaan rabaa taliya xogga Soomaaliya de madaxweynaha ayuun maratay dadka kala sheegsheego waa lagu wareerayaa waxaan rabnaa in gurmad iyo degdeg ah loo soo fidiyo oo nalo yimaado inaguna waxaan u diyaarsanahay inaan insha Allah ta'ala aan dagaalkaas sii wadno waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamadii ka dagaalamay saakay ee isugu jiray dadka degmada gudaheeda ku nool iyo ciidamadii daraawiishta galmudug booliska ciidamadii noogu yimid gurmadka danab militariga booliis darajo kasta iyo nooc kasta ay ku yimaadeen ciidamadii noogu yimid deegaamada aan dariska nahay wasiil bajeela bacda meeshii la yiraahdo khaydaro nabad sugidda niza ciidanka niza waxa weeye haddaan dadka la tiriyo waxba laga gudbayaa guud ahaan ciidanka madaxtooyada galmudug oo taliyaxidiga uu nagala joogo insha Allah tacala guud ahaan waxaan leeyahay ilaa igtimaadeed ka gaadho waxaad u soo gurmateen waa dalkiinnii iyo dadkiinnii inaad cadowgaas kala qayb qaadataan khasaaraha shalay tuulo soo gaaray kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay kii ugu badnaa oo la gaarsiiyo intii lagula dagaalamayay gobollada dhexe ee dalka jeelani xasan cusmaan warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada cadaado